Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat. Daawadiyaal ku soo dhawaada doorka haweenka iyo arrimaha bulshada. Anigoo ah Samatar, hadda waxaan ku suganahay Somali Cable TV Studio. Waxaan isoo casuuntay gabadha bidixdeeda fadhida oo ku magac dheer oo caanka u ah oo barnaamijkan daadihiisa amaalkaysa. Amaal ku soo dhawaa. Aad baan u salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan salaamayaa Samatar Faarax Dalal oo ah wiil Soomaaliyeed oo ah aqoonyahan. kelmadda aqoonyahan qof walba ninku la baxay baryahan oo aqoonyahan waa la iska sheegtaa, laakiin aqoonyahan qofku wuxuu soo bartay jaamacad, usoo gala, usoo jeeda, usoo dhidda, hadhowna ku baasay imtixaanka, kaasaa loo yaqaanaa aqoonyahan waxbartay. Laakiin soomaalidu maanta waxay ku dooda aqoonyahan baana jaamici baana hadal looma baahna, ficilba loo baahay. Samatar maanta wuxuu ka dhigay magaca ama headlineka barnaamijka wuxuu ka dhigay haliye tul waaye ama cid waaye. Hadalka markaan sii dhu waxaa waan ooyey ilma iga timi, ilmadeed hadday indhaha kasoo dhicooda taqalbiga ka daran oo hadday ka xanuun badan. Bini aadamku markuu waxbarto uu aqoon leeyahay, uu qofkii waxbartay iyo kii maanta kasoo galay miyi dadka jawaaba dad sharaf leh dee aqoon leh nin rasuulka xitaa calayhi salatu wasalam ummi buu ahaa, laakiin dee isagu wuxuu khalqullah ashraf khulqullah buu ahaa. Aqoontiisii la yidhaahdo walaalo anigu waxba garanayn aan kaa sarreeyo ama aan kuu sheega wax waata maanta soomaali hoos u daadisay ee dadka dishay. Haddaba hadal badan haama buuxu soomaalidku maamahadaa. Waxaan doonayaa walaalayaal, qof walba oo soomaaliya oo dhaqan garanaya oo diin garanaya oo cilmi leh oo aqoon leh oo ilaahayna marka ku horeysa garanaya dulmigana garanaya xaqana garanaya inuu u hiiliyo Samatar. Haddaba Samatar maxaa loogu hiilinayaa? aad iyo aad baad umahadsan tahay Amaal, jazaakumullahu khayran. Sidaad ula socotaan shaashada waxaan kusoo qoray halyeey hiil waaye waa dhab waayo sanadkii 2015 bishii shanaad ayaan shaqadeydii rasmiga aan ka shaqeynayay muddada dheer ka tegay. Sanad baa kasoo wareegay ilaa in dib la noqdo mooyaane wax horumar oonu gaarnay haba yaraatee ma jirto. Waxaasaana igu wacan inaan ma aragtay kusoo qoray shaashada halyeey hiil waaye goormaan heli doonaa dadna taageera sidii aan u riixno ololahan aanu soo wadno iyo sidii aanu hanti uga tegi lahayn. Soomaalidu beri hore ayay ku mahmahday, laba mahmah baan idinka kaga dhawaajinayaa. Far kaliya fool ma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan walaalayaalu, gacmahanu isqabsanno. Dadkeenna wax waaye aragga ah aqoonyahanka ayaa loo baahanyay inay ka qayb qaataan siyaasaddan iyo qabyaaladda Soomaaliya. Meelaan iska dhigno, waddankeenii ma joono, qurbaha ayaanu ku noolnahay. Dulmiga lagu hayo ummadda waad garanaysaan. Caruurteenii iminka dhalinyarada yaryar ee weliba khaasatan haddii aan ka hadlo gabdhaha yaryar markay elaboorka ka baxayaan dhibka lagu hayo waad garanaysaa dhinaca maaragtay gudniinka fircooniga ah iyo dhibaatada ummadda ka lagu hayo dhalinyaradii oo maaragtay xabsiga ku sii cararaya iyagoo maaragtay dembi la-aan ah oo lagu eedeeyey. Intaasoo dhan waxaa noogu wacan cod la-aan, community la-aan iyo inagoo kala daadsan oo shisheeyaha ka doorminay inagoo la shaqayn lahayn qof inaga inaga mid ah. Maanta halyeey hiil waaye baa nahay, beritoole waxaan sugay insha allahu tacaala anigoo helay hiil. Jazaakumullah. Ilaahay ku barakeeya Samatar walaalo, hadalka celceliskiisa aniga aad buu damqay, aad buuna xariis badanahay. Waxaad tiri kelmadda haliyaa hiil waaye. Horta maad waayo maanta aanad haysato amalkaysa oo adduun ku xidhan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaa dadku ay ku saa u sameynayaan waxa weeyaan walaalo, waad ka cilmi badan tahay, waad ka aqoon badan tahay, waad ka karti badan tahay, waad ka maskax furan tahay. Qofka intaa isku haysto ilaahay siiye subxaana wa tacaala, soomaalidu way nacdaa way cadaadisaa. Waxaa la doonayaa walaal nin calool weyn oo niigtan xidhan oo magaciisa iyo aqoon iyo wax allaaliya wuxuu ku yahay wasiir ama madaxweyne ku hayn aynu halkaa soo fadhiisan kareen ama cilmuna soo baran. Kaa qacmaa loo tubayaa, dugbaan baa loo garaacayaa, waa la dhaweynayaa, lacag baa lagu taageerayaa, qabiil baa lagu taageerayaa, xumaan baa lagu taageerayaa, waa la soo saarayaa. Maanta soomaali waata halkaa keenta ee dadkeenna halkaa ka wada dhigtay ay gaajoonayso oo caddaan baryaysa oo kiinana dilayso oo afrikaanina dilayo oo south africana dilayso oo soomaalida laga dhigay quruud mutasharida waa daanyeer gaajoonay meel kasta taagan. Taana waxay noogu wacan qabiil qabiil ilaahay iyo rasuulkiisaba ku nacdalay qur-aanka, laakiin layidhi litacaarafu ay soomaalidu ku noqotay iltiqaatun intii xumaydu bay kaga dhegtay. Inan baa warqadii kasoo qortay Somaliland, waxay ugu tiri amalkaysa cilmi baa bartay, waxaan bartay ugu tiri saa loo xisaabiya xisaab yaar baa noqday, ugu tiri kaasheer xisaabta yacni wax bartay oo jaamacad uga soo baxay. Waxay ugu tiri shaqaan waaye facebookeyga lasoo xidhiidhay. Waxay ugu tiri amaale waxba anigaga doonaysa wixii baan ku caawiyay. Waxay ugu tiri amaale saan yeela aqoon baan leehay. Waxaan kuuli bal laga yaabaa anu dee horta soomaali iyo somaliland iyo fatuushland wax allaalo cidaan ku xidhna horta madax maba jirto, laakiin waan kuu tixgelinayaa arrinta adduunkan soo bandhigaya. Waxay tiri waa qof baan u dirtay xugur maya maya kan ku xiga isku qabiilka ahayn gabadha baa la siinaya shaqada khas caleyka khas caleyka khas caleyka aqoonta baa la nacay, laakiin waxay laawatiy aakhro. Haddaba Samatar ma baahna in cid wax barto,
أما باهنا إن عيد وحسيصة ورشوت سيصة أما دلالوش لصيا وكدي دلالوش دولتي لما يدوش غير وكدي دلالوش وحول وحنا قف إلى هاي أبو ري وأضون إلهي سبحانه وتعالى وقرأ وأضون ابن آدم وأضون هين وحنا دون يا علمي جاء أنت سوسنا برنا هي أقون تيدي إلى هاي بري والد كان يقول أبابي أنا قلنا أن يعني واجب كي قتي هنا كوش قايو مركان نين هدو دبو نقضي يمت قرنا بهد دبو نقضي no problem ما استاجي إنه ما نفر السنة إنه علمه ما دم هذا لعبت وين دم هذا قبيلنا ودنتا وقف ما نبقف أنت عدمنا السيسي ده لكن علمه ما دم هذا قالوا إنكوا ضلقت جليسة مركاو حندونا يا سمطر الله الجم كمون تغص وما ليه وفري حفيز ما أنت ما هيسوي حندونا يعني حفيز وسمع إنه وحندونا إنه ما أنت إنه إنكوا سوام عليهان عقل أنت نسق نشيلنا بقدم قلنا قفكو حقوق أبتم وحبال السيا مسوى لقى أمسى وحجرت وعجي قفكو حجرت ورت وعجي تضنوا جراعس تضنوا وحجرت أنا واحد دونا كل جراعة دم دونا وتوليت فودات وكان دودات واحد نبى عنا وحجرتك أنت وحجرتك أقون تلا إنك صوب بيرتو سمطر لصوص حليدو أقون تيس كفى إذا ست أنا ورت بعد ما كفى إذا ما إله سبحانه وتعالى ضل مك شيء ونا بنت شيء وايح تصدق حقوق آخرنا وحقوق إكسبلين كرانيا بكم قيمة أنا حاجة يغفر الحقيقة دي مركا ولا لا يرسو مالاي iskadaa iyo duqnimada iyo dulmiga ku jirtaan oo damir yeesha aad iyo aad baad u mahadsantahay jazaakumullaahu khayran amal case sidaad ula socotaan daawadayaal muddo dheer baan arintii ku dhex jirnay horumar iska badaay gadaal gadaal baan u soconaa goormaan fikir doonaa goormaan inagu dhexdeeni maaragtay mas'uuliyadan qeexan isa saari doonaa goormaad idinku ka dhex muuqan doontaan meeshan goormaad idinku aad ugu hambalyeyn doontaan shaqsigii maaragtay idin hoggaaminayay iyo dadkii u halgamayay goormaan horumar isgaarsiin karayna haddii aanu inagu mar walba isxaasidayno aanu shisheeyaha ka doorbidayno waxaan markasta tixgeliyaa qofka ku hadla afka hooye ee macaan aniguna samata baa la yidhaahdaa London baan ku abaab maaragtay kusoo koray muddo dheer baan dowladda u shaqaynayay sababtaan u diiday inaan lacagta uga qaato dowladda waa waxa keliya igu kaliifa waxay ahayd horumarka horumar la'aanta waxay noogu wacan jaaliyadihii hore ay dowladdu maal gelinaysay shacabkana aan isku soo xirin anagu shacabkaanu ka doorbidnay shacabka ayaa noo taliya shacabka ayaa maaragtay na hoggaamiya hadafkeennuna waxa weeye ujeeddada iyo ujeeddooyinkeennuna sidii aanu center aan inagu leenahay oo qof walba maaragtay uu ka mid yahay aan u hirgelin lahayn iyo sidii aanu uga tegi lahayn hanti marka maanta waan idiin baahannahay berrina idinka ayaa noo baahan aanu isgarab qabanno aanu isgarab istaagno aanu isla riixno arrintan ha laga taliyo sidii loo hirgelin lahaa Somali Social Enterprise Center waa mid loo baahan yahay wayna inaga maqan tahay degmooyinka kalena ha inagu daydaan oo tusaale aanu noqonno innaga ayaa maanta u taagan ummadeenii maanta dadka da'deeda ah ayaa loo baahan yahay inay maaragtay garbaha qabsadaan ay gacmaha wada qabsadaan ay ummadii wax u qabtaan waayo markan anigu da' gaaro carruurta aan dhalo yaa caawin doona carruurta ay sii dhali doonaanse yaa sii caawinaya dhibkii aanu la kulannay inagoo da'dan weyn ah miyaanu ogolnahay su-aasha qiimaha leh aan idinkaga tegay waxa weeye dhibka aanu maanta maaragtay aanu la kulannay ma u ogolnahay carruurta aanu dhalnay iyaguna inay sidaa iyo mid ka mid ay noqdaan mise waxaa la doonayaa meel ay iyagu leeyihiin lagu tarbiyeeyo ay ku badbaadaan ay ummaddana si sharaf leh uga dhex muuqdaan marka taladu waa taas ra'yigu waa taas go-aanka innaga iska leh aad iyo aad baad u mahadsantihiin anigu waa malkaysaana waxaan leeyahay samatar aad baan ku salaamayaa kugu mahadcelinayaa adigii iyo asxaabtaada facebook kugula xidhanba ilaahay subxaanahu watacaala waa waxaan ka baryaa ilaahay baa horta bini-aadamku u dacwoodaa oo qacmaha u taagaa bini-aadam dacwadiisa ama waxba wuxuu doonayaa qofna uma maro waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu watacaala inuu ilaahay inanka da'da yar ee aqoonta leh ee maskaxda furan ee aqoonyaanka kelmadda aqoonyaanka laga xanaaqay muddo qof walba uu isticmaalo aqoonyaanka ee aqoonta dhabta haysta in la garab galo walaalayaal oo wiilasha Soomaaliyeed qofka bini-aadamka wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kelmad tayiba sadaqa kelmadda xitaa wanaagsan waa sadaqad ma lacagun kelmad wanaagsan iyo niyad wanaagsan waa sadaqa taa aan ugu dadaalno dadka London joogana ay ugu dadaalaan anigoo idin jecel waxaan leeyahay annaka iyo samatar isku duuban ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin buu ka dhigayaa kun fayakun maalin buu adduunkan inta xumaanta wadana reebaya
أنت قبيلة ودنا ريبيا أنت تشاهل كان كسر يا مسجك وكشري لكن أقوم تضم بين الساء وجنواري العلم النور والجهل وضلال برسولك عليه الصلاة والسلام أذنك وسلامي ولا المعانو جزاكم الله خيرا أدي أتباع ما سنتي دا وضياش إمك لايف كأه أيان وجمع علينا يا حق لنا عبيلان غاس يرقي محمد أدي أتباع ما سنتين أنا جو أه سمتر أساسها يقدم يكسي ملكارك تالية دلما قع بحذي سمالي سوشيال إنتربرايز وحنو إذا لنا إلا يكون كان سيدنا النبي الكريم جزاكم الله خير.